kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka dunida. Qodobada ugu darkaroona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Puntland oo kulan soo dhaweynaya qasriga madaxtooyada ugu sameeyey mas-uuliyiinta iyo ganacsatada ka qaybgalaysa shirka maalgashiga ah Puntland. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Sharaac Cabdi oo dib ugu soo laabtay garowyaha ayaa ka warbixiyey shirar ka dhacay dalka Ethiopia oo looga hadlayay hannaanka deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi ay hoggaaminayso oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa u korgalay xaaladda caafimaad ee dadka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa ay daawadayaal kuwaasi qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaran ee warka dunida oo goor dhawaynu si aan baqaadi doono hase ahaatee marka hore waxaa ka hormaraya qadaro dhanka adeega bulshada. Gugo noo soo curtiya hilaac oo galalacyadii bulshada wuu guul rabiye gadaa waxaa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Ya salaam ya salaam. Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobilada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chip. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxaad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampooyinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso kasoo horjeedka Hotel Juba. Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taalaa magaalada Gaalkacyo. Afafka hore iskuulka Yamayska wixii faahfaahin oo intaas dheer Golden Star Mall kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda. Markana daawadayaal ku soo dhawaada warkii hore dhameystiran, waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Garoowe oo maalinta labaad uu ka socdo shirweynaha maalgashiga ah Puntland oo loogu talagalay in ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibtuba ay ku dhiiradaan inay maalgashtaan mandiqadan. Warbixintan arintan ku saabsan waxa ino diyaariyay wariyahayaga Asad Saciid Daada. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Sayid Cabdullaahi Deni ayaa maalintii labaad ka qayb galay shirka maalgashiga Puntland, waxaana madaxweynuhu ka qayb qaatay doodaha fikrada shirka la isku weydaarsanayay iyo qiimeynta bandhigga maalgashadayaashu shirka ku soo bandhigeen. Ajendaha maanta shirka laga hadlay waxaa ka mid ahaa khayraadka iyo fursadaha maalgashiga ee Puntland ka jira, bandhigga khayraadka xoolaha, khayraadka beeraha iyo deegaanka, shuruucda dhaqaalaha iyo adeegyada bangiyada, hirgelinta halabuurka dhalinyarada, shaqo abuurka dhalinyarada, horumarinta xirfadaha, shuruucda dhaqaalaha, tiknoolajiyada iyo halabuurro kale. Dadka ka soo qayb galay goobta ayaa soo dhaweeyay shirkan waxayna sheegeen in Puntland ay ka jiraan fursado wanaagsan oo lagu maalgashan karo. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qayb galka shirkan garowe ka dhacay oo ah Puntland Investment Forum. Wadamo badan baa kala nimid oo ganacsatayaala, anigu waxaan ahay Calibaashi Democratic Zambia ee Soomaaliyeed. Run ahaantii si fiican waa nala soo dhaweeyey fikrado badan iyo runtii iyo idiyoyin badan waa la isku dhaafsaday. Waxaa kaloo farxad noo ahayd inaan la kulanno madaxweynaha oo aanu kala hadalnay maaragtay fursadaha jira iyo sida wax loo wada qaban karo si fiican oo runtii ka duwan sidii hore. Baanu ku aragnay hawsha nidaamka u socdo iyo dowladnimada iyo sida runtii u socdaan, waana ku faraxsannahay. Jabida ugu weyn ee meeshaan waxay tahay in waddanka wax loo qabto, magaalo lagu soo celiyo, shaqo la abuuro, nabadda la adkeeyo. Waxaan soo kordhinaynaa barnaamij ee shaqo abuurna noqonaya, wax shaqo noqonaya oo ah waxa loo yaqaano green net houses oo ah small scale yaryar ah. Beeraley ilaa 3,000 inaan tababarnaan rabnaa, qalabna aanu siino. Of course qalabka waa laga iibinayaa, laakiin qiimo jaban iyo system fiican ay ku bixin karaan baanu ugu talagalay. Bangiyada iyo dadka markaas iyagu maalgelin sameynayaan iskaashi baan kala sameynaynaa. Insha allahu waxaana bilownay already jaabadii. Waxaan rajeynaynaa muddo bil gudaheeda inaanu maartay aan production fee oo dadku ay dareemaan waxtarkeeda. Muhimadda ugu weyn waxa weeye in la soo siyaadiyo wax soo saarka iyo in la abuuro shaqo. Lacagta adag oo dibadda looga keena khudaarta sida yaanyada iyo basasha iyo baradhadana ay noo baaqato waa arrinta nagu weyn oo aanu samaynayno. Mashruuca asaasiga ka samaynay hadda ka hor si ganacsi aan u samaynay, halkana waan ka samaynaa insha allah.
waxaan aad ugu faraxnay oo soo dhaweynaynaa initiative-ka ama ujeedada dawladda Puntland maanta ay ka qabatay oo ah dawladdii ama dawlad goboleedkii ugu horeeyay oo sameeya investment forum oo noocan oo kale. Waxaan ku faraxnay waxyaalaha la soo bandhigay oo wasaaradda iyo dawladdu ay wada qabaan oo aan ka qayb galnay. Waxaan maanta weliba la qabeynay oo fursad u helay inaan la qabeyno madaxweynaha Puntland, madaxweyne Said Cabdullaahi Deni, oo si faahfaahsan oo xukuumad ku jirto ula hadlay dadkii businesska ahaa oo ka yimid East Africa oo u sheegay talada inay la wada leeyahay ee uusan keligiis lahayn, inta uu ka qaban karo ama ka saboot garayn kara dowladnimana, inuu ka saboot garaynayo dowladda Puntland ay diyaar u tahay inay saboot garayso. Waxaan ajgarinayaa ama weydiisanayaa dadka Soomaaliyeed oo u diyaar ah inay maalgashi sameeyaan, annaguna ka midnahay oo ku dhaqaaqayna waxaan aragnay inaan maalgashi ku sameyno Puntland, kuna soo dhoweyna inaan iskugu nimaano oo dadkeenna iyo dalkeenna aan dhisno inagoo Ilaahay tala saarnayna. Aniga iyo gruubka ilamida dadka ilamida waxaan ku tashanay markaan maqalnay leadershipkii ama madaxweynihii Puntland talooyinka uu bixinayo inaan ku bareerno maalgashina ku sameyno, inta kaloo dadkaygana aan ugu yeero. Waxaan weliba ku sii faraxsannahay madaxweynuhu inuu ballan qaaday arrintan markii ugu dambeysay inay noqonayn, lana sii wadaayo inta laga miro dhalinayo. Puntland TV garow. Dhanka kalena madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kulan casha sharaf iyo soo dhaweyn isugu jira qasriga madaxtooyada ugu sameeyay mas-uuliyiinta iyo ganacsatada ka qaybgalaysa shirweynaha maalgashiga Puntland. Mudane Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha dowladda Puntland waxaa kulankan oo isugu jiray soo dhaweyn iyo casha sharaf oo qasriga madaxtooyada ugu sameeyay ganacsatada ka soo qaybgashay shirka maalgashiga Puntland. Waxaa ku helinayay madaxweyne ku xigeenka safiirka midowga Yurub oo qaabilsan Soomaaliya, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya xubna ka mid ah golaha wasiirada Puntland, gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka, iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay. Wasiirka ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga Puntland ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka maalgashiga ayaana ka warbixiyay ujeedada casha sharaftan. Maanta waxaa inoo furmay saa ula socotaanba shirkii maalgashiga maalintiisa koowaad, si qurux badanoo noogu furmay. Dadkaan ugu casumada u fidana waa yimaadeen, xogtii koowaad oo aan la wadaagi lahayna waa la wadaagnay, meel fiican buuna marayaa. Dadkii martidaha baanu maantay caawa waxaan u sameynay xaflad madaxweynaha qasriga uu degan yahay wuxuu ugu sameeyey casho sharaf. Runtiina cashada si fiican bay u socotaa, wax qurux badan maana ka dhacay. Dadkaas inta u badan ka yimid magaalooyinka fogfog, maan rabnaa inaan ku maamuusno oo soo dhaweyn tusno, waan rabnaa inaan magaaladeena magaalada ay soo dhaweynayso tusno, kaltarkeenna iyo cuntadeenna iyo deegaankana ay arkaan. Aakhirkana meesha loo socdo waxay tahay in waddanka la maalgashado, inay degaan, in ay dabeecadda waddanka wax ka fahmaan baanu rabnaa. Marka si fiican baana hadda casharas noogu socota caawa oo maasantaha. Waxaa kaloo jirta tirada guud ee ka qayb gashay oo maanta timid waxay gaaraysaa ilaa 400 oo qof ay gaarayaan. 400 oo qof waxay isugu jireen dad dhowr bari oo magaalada sii joogay oo shirku markuu furmay horey ka soo galay, iyo kuwo maanta qaybta dambe la qabsaday. Dadku waxay isugu jiraan dad ganacsata ah, hay'adaha caalamiga ah bay isugu jireen. Maxamed Bilegele, Puntland TV. Madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan ayaa magaalada Nagarow ka daahfuray mashruuc kor u qaadaya adeegyada biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka ee degmooyinka Xarfoh iyo Galdhogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Warbixintan waxaa ka waramaya wariyahayaga Sharmaarke Cabdul Qaadir. Shirkan oo lagu daahfurayo mashruuca biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka degmooyinka Galdhogob iyo Xarfoh ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirada wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo marti sharaf kale. Mashruucan ayaana waxaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, dalka Holland iyo hay'adda UNICEF.
أقسمها واحدة عفمات كأساسي جاي وزارة عفمات كبنتلان عبد الرساق أبشر حرسي وزير كوزارة وحبرشدة بنتلان عبد الله محمد حسن وزير كوزارة عفمات كبنتلان دكتور جامع فارح حسن أي دمانتو سيس كمدة أقوى ده اللي فايدوين كأيولا يهين مشروع بيها نظافة ضئي في دور قبل شوين ككنول دقموين كحرفية قل دقبو كترسن قبل كمدوك واحد شراء وذر ربضا وأن لدق على النه وأي سابو تهي نظافة بيها هدي بيو إسر نظيف هين هدي أن لعب بيها نظيف هين وحكي ماذا عذر رفا ربضا او اد اوغتيين او وتقانان مدبدنا او ودني وعي كلينتودا وحن فيليا حدي اي كو غولايسنو دنتا لغا ليهي لغارو هدفكا لغا ليهي يرادو عذرودا كا ايمان كاري اريمها سدا كادن بيا ايو مسلحان نوافد حمدا كا ايماناي انو كوفي دونو غوبلدا كاله او لغارسين دونو ان او وزارده بدني اي اسكغا خيران يهين هدا سيده هلكا لغا شيغاي سو وزاره عافيمادكا وخبرشدا بياها arrimaha gudaha oo meel ka soo galeysa ee waxa marka barnaamijkaasi wuxuu yahay barnaamij runtii ah barnaamij ay tahay inay nooga faa'iideeyna bulshadeena waxaan leeyahay marka hore wasaaradda biyaha idinku biyo fiican oo soo saara oo nadiif ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada wasaaradda waxbarashaduna iskuulada ay dhisto ay ardayda u dhisto iyo ummada biyaha idinku soo galiya sanitation ka biyaha iyo caafimaadkana wasaaradda caafimaadka ay noogan shaqeynayso inuu hagaajin doonto insha Allah barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamij marka ay ummadu isugu wada tagto ee barnaamijkan wuxuu diirada saarayaa saddexdi meelo ee laga hadlay oo ah meesha biyaha laga soo saarayo meesha biyaha laga soo saarayo waa inay noqoto meel biyo fiican laga soo saaro oo biyo nadiif ah oo dadka aan xanuun ku ridin in laga soo saaro waa number 1 biyahaasna in la geliyo meelaha loogu talagalay iskuulada iyo health centerada oo iyagoo nadiif la gelinayo waa number 2 in dadka la wacyi geliyo ayaa ugu muhiimsan oo wacyi gelinta dadku mashruucan qayb ay ka tahay dadka in loo sheego inay biyaha wan si fiican u isticmaalaan inay faraha iska dhaqaan markay musqulka musqusha galaan iyo markay ka soo baxaan iyo markay cuntada sameeyaanba waxa kale oo ku jirta in dadka laga wacyi geliyo inay banaanka aanay u saxara tagin ama aanay u fadhi tagin waa ogtihiin banaanada wixii saxare ayaa la markay roobku doo roobka soo qaadaya baraagaha keenayaan dadkuna way cabayaan dadna waxa ku dhacaya xanuunada faraha badan ee ay noognahay inuu yimaado xilli kasta oo roobaa madaxweyne ku xigeenka Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash oo si rasmi ah u daafuray mashruuca ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay ahmiyad gaar ah siinayaan mashruucan oo ka mid ah mashruucyada arrimaha bulshada aad iyo aad bay sharaf igu tahay inaan maanta ka soo qayb galo daafurka kan mashruuca kan waxtarka u leh dadka iyo dunida baan ila way dunida ku dheedu haddii biyo wasakh qabto waa naflay oo sida dadka ayay maxay tahay u xanuunsanaysa ama waxyeelo inuu soo gaarayaan inaan daafur aad baan ugu faraxsanahay degmooyinku aad iyo aad bay munaasib ugu yihiin degmooyinka especially waa tii ballanta siyaasadeennu ahayd meelaha aan la gaari karin ama koonayaasha in wax laga bilaabo marka ciddii u dooratay wasaaradda ama UNICEF ama cidii kale ku shaqalay aad baan ugu mahadcelinayaa sida wasiirku uu sheegay waxbarashadu waa lacag badan weeye marka iyadana waxaan kula dardaarmaynaa ciddii maamulaysa inay siday tahay meelaha loogu talagalay u gaadho waliba waxaan jeclahay oo aad iyo aad aan uga codsanaynaa qolyaha maamulaya inay Puntland soo wada gaadho shabakad Qadir Jaamac warbaahinta dowladda Puntland garowe wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Puntland mudane Xasan Shiraac Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe waxaana wasiirku ka warbixiyay shirad looga hadlayay hannaanka deynacfinta Soomaaliya oo uga qayb galay halkaasi waa kan wasiirka oo shirarkaasi waxyaabihii looga hadlay faahfaahinaya waan tagnaa Addis Ababa wafdi anigu aan hoggaaminayo ay ku jiraan wasiir dowladaha gaasinaha guud iyo senior advisors-kii madaxtooyada oo saddexa waxaan ka qayb galay laba shir shir wuxuu ahaa shir looga hadlayay arrinta deyn cafiska Soomaaliya meesha uu marayo waxa u dhiman waxyaabaha Soomaaliya laga rabo
warbixin guud oo la iska siinayay sida process-kaas u socdo bay ahayd kaas Soomaali oo dhan wasiiradoodii maaliyadda joogay waana dhageysanay waxa wixii Soomaali ku xiranna waxa la isla gartay inaan diyaar u nahay Soomaali deynta laga casiyo waa dan guud oo Soomaali waa dan qaran waa u midownay arintaas wuxuuna ku soo dhamaaday shirkaas shir guulaab ku soo dhamaaday shirkii labaadna wuxuu ahaa shirkii wasiirada dowladaha oo aan in muddo ah qabsoonin shirkaas wax fara badan baa laga wadahadlay minutes baa soo saaray minutes-kii waa kulli qoran oo yaala howluhii kulli wixii dib u dhacay in lasoo cusboonaysiiyo in hadda wixii ka dambeeyay shirarkii wasiiradu socdaaneen in arrimaha maaliyadda xaaladaheedu ay sidii hore ugu soo noqdaan inoo shaqooyinkeeda ay socdaan minutes-kii ku qoran tahay shirkaas wixii aan ka soo baxay iyo saxaafadeedkii aan soo saarnay aad buu wuxuu ahaa shirkaas shir guud ah labadaa shirba waxaa kaloo socday shir ay wadeen guddiga baarlamaanka ee maaliyadda ay ka qayb galeen dowladaha ay ka qayb galeen innaga guddiga dhaqaalaha iyo khubura ka qayb galay isagana waxaa laga hadlayay ifriyu lowgii baa laga hadlayay dakhliga sharciga dakhliga laga hadlayay kolley si fiican baa la isla meel dhigay waxaana rajeynaynaa in qaybta dambe garow la yimaado oo lagu falanaskareeyo lagu dhammaystiro marka saddexdaa shir baa ka dhacay meeshii aad iyo aad iyo aad baan guul insha allahu guul bay kusoo dhammaadeen wax dan guud u ah soomaaliya wixii dan guud u ah soomaaliya baana puntland waxay u yihiin dan u ah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa degmada burcan ee gobolka hayland ka qayb galay doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmadaasi oo ay doorteen golaha cusub ee deegaanka degmadaasi warbixinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga xasan cismaan aadan dhagayare doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada burcan ee gobolka hayland ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi isugu jiray wasiiro xildhibaano iyo wasiiro ku-xigeenno kuwaas oo horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda puntland maxamed cabdiraxmaan dhaban cad waxaa sidoo kale doorashadan ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka hayland iyo martisharaf kale doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee degmada burcan oo ka dhacday mid ka mid a hololka lagu shiro ee degmadaasi ayaa waxaa fadhiyey 19 xildhibaan uu ka kooban yahay golaha deegaanka ee degmada burcan waxaana doorashada ka hor la dhaariyey xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi dhaarta kadib ayaa waxaa madasha khudbada ka soo jeediyey musharixiinta u tartamaysay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada burcan iyo ku-xigeenka duqa degmada burcan goobta aan ku dhashay waxa weeye degmada burcan oo aan maanta dhex taaganahay una sharaaxanahay guddoomiyaha golaha guddoomiyaha degmada burcan ahna duqa degmada insha allahu tacaala magaca hooyaday waa xabiiba haybe ibraahim jinsiyadeydu waa soomaali waxaan ahay xaasile iskaabul ma ihi taleefankaygu waa 78-11-11 heerkayga waxbarashada hoose waxaan ka baxay macadka maamulka iyo maaraynta siidam ee muqdisho 86-88 waxaan ka qaatay diploma maamulka iyo maaraynta 84-86 waxaan qaatay shaqada gurmadka qaranka waxaan ka shaqaynayay wasaaradda gaashaandhigga xafiiska diiwaanka gurmadka qaranka soomaaliya intaas kadib ayaa waxaa la gudagalay doorashada duqa degmada burcan oo ay ku tartamayeen buutaan axmed buutaan iyo cabdisalaan axmed ciise waxaana doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada burcan ku guulaystay buutaan axmed buutaan kaasi oo helay 18 cod halka musharaxa la tartamayeena uu helay 1 cod intaas kadibna waxaa la gudagalay doorashada ku-xigeenka duqa degmada burcan oo ay ku tartamayeen aamina cabdiraxmaan ciise iyo farduus maxamed cabdulaahi waxaana ku-xigeenka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada burcan ku guulaystay aamina cabdiraxmaan ciise oo heshay 10 cod halka farduus maxamed cabdulaahi oo la tartamaysana ay heshay 9 cod waxaana natiijada doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka dowladda puntland
حلي بان جامع ياسين جامع بوليستير لابد هو بوليستير ما شاء الله ما شاء الله دورشل ونوقع بقبو قدومي كحيقين كي ودورني وقدومين تينا واحد مضاش هذا لكسو تشيدي وزيرك وسارد الرماها قدها محمد عبد الرحمن دبان عاد يوزير دولها وسارد ديقان كعبد الرشيد علي قيلي الله على ذلك حسن اسمعنا حسن ديغري تي في يدعد دوله بدلان بران guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Garoweha caasimadda Puntland kulan kula yeeshay wafdi uu hoggaaminayo safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Nicholas Berlanga oo ay ka wada hadleen arrimaha dimuqraadiyeynta iyo xisbiyada badan ee Puntland waa kan wariyahaygaas Saciid Alo warbixintani ka waramaya guddiga doorashooyinka ku meelgaarka ee Puntland ayaa kula laqatay safiirka midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya waxaana ka wada hadleen sidii hore loogu dhaqaajin lahaa hawlaha hor yaalla guddiga doorashooyinka Puntland iyo sidii midowga Yurub uga caawin lahaa doorashooyinka Puntland afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland Cabdinuur Sheikh Maxamed Isxaaq ayaa saxaafadda u faafay qodobada ugu muhiimsanaa shirka looga hadlay maanta 16 bisha xarunta dhexe guddiga doorashooyinka ku meelgaarka ee Puntland waxaa nagu soo booqday safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya Ambassador Nicholas Berlanga iyo wafdiga hoggaaminaya annaga guddiga doorashada gudoomiyaha iyo amniga guddiga kamid ayaa ka mahadceliyay booqashadiisa kadibna warbixin ka siiyay guddigan oo xafiiska la wareegay 8 bisha tan September oo xafiisku ku soo wareegay oo guddiga hore ay ku soo wareejiyeen ayaan uga warbixinay ilaa iyo hadda hawshu meesha ay maraysay shaqadeedu waxa ay tahay iyo dadaalada la wado iyo guddiyadii hore hawlihii ay soo qabteen iyo ilaa iyo iminka meesha ay wax noo marayaan iyo sida ay dowlad iyo dad iyo guddigaba ay uga go'an tahay in doorasho ay ka dhacdo Puntland arrimahaas runtii guddoomiyaha guddiga iyaga guuleed ayaa tafaasiil iyo faahfaahin fiican ka bixiyay qorshe aan ugu talagalnay inaanu ku hawlgalno iyo sida qorshahaasi ugu baahan yahay inuu noqdo mid qaybaha bulshada oo dhan min hoos ilaa iyo kor lagala wada tashado waxa kale oo uu guddoomiyuhu u sheegay wafdiga safiirka midowga Yurub ee Soomaaliya in guddigan ay dhiirigelinayso run ahaantii sida siyaasad ahaan hoggaanka Puntland oo muddo yar xukunka hayay ay uga go'an tahay inay guddigan magacaabaan in ay muujinayso taasi inay ka go'an tahay doorasho in ay Puntland ka dhacdo taas iyo waxyaabahaas iyo qorshayaashii hore degsanaa iyo caqabadihii hore oo yimid iyo marka la fiiriyo iyo sida aan uga baxayno iyo talooyinkii aanu bixinay iyo balaanka ama qorshaha aan ugu talagalnay inaanu guddigayaga kan aanu soo dedejino annagoo cusub oo 8 bishan oo la wareegnay xilka iyo xafiiska inaanu haddana aakhirka u soo bandhigno dhinacyada ay khusayso oo dhan qorshihii lagu horgeli lahaa iyo sida qorshahaasi aakhirka min bilow ilaa iyo dhammaad uu u hirgeli lahaa waxa kale oo runtii iyaguna dhinacooda wafdigaas midowga Yurub ee safiirku uu hoggaaminayay ay aad
ورياقين وربحنتاس أنصيني وحنا رنتي إنه موجيان يدو مدو غيره هريبة أوتة غيرشري سوماريا بنعيب بدن وقت تاجره إن أي نوتة غيريان بلان كان إن دون يان نور الديجريان رهانتي إن أنا كمرد درنو يجو أدي أد وريبة ماركتي إن نيكولاس برلانج وأد عرب وقعد كيي إن أي قرب تاجينهين جدجة إن سيد وخوش يسوقون لها إسلام رحمة الله أنا كده داريان سأل الله سيد يقصب تاجر يقعد سين ب يقصين لها يعني إن أي كده داريان فنتي قبل قبدي آخر كي وحنو وكلسان هاي فنتي شركة أو أها كي هو رجعي وجدك دور شوين كبوتلان وكل تشيانة يي قيبها كل الدول بولشدة جذها يدبده بأنه هكي وهرجع ومدوج يورو قليها دبده أما دنياش أرمها الصومالي ده هنا هاي عن قيبتي أما دنع وهرجع وأن مانتي كل كلنا حرم تيادة نتيجة لنا سلاسة نقطة أدبنا وفرح سنين ومهسنتي أسد سعيد بونتلاند تي في جرو beeralayda degmada Armoxe gobolka Bari ayaa lagu soo warramayaa inay qeyladaan ka muujiyeen ay xafar badan oo ku habsaday beeraha deegaankaasi waa kan wariyahayaga degmada Armoxe Maxamed Barre Dadaal oo warbixinta arintan ku saabsan inoo soo diray ayaxan oo bilihii ugu dambeeyay laga dareemay deegaanada Puntland ayaa saameyn xoogan ku yeeshay qayb ka mid ah gobolada Puntland dadka deegaanka ayaa siyaab kala duwan uga hortaga waxyeelada ayaxa waxaan saameynta ugu badan ay ka soo gaartaa beeralayda Puntland kuwaas oo waxyeelayo dalaga kala duwan ee ay ku beertaan beeraha degmada Armoye gobolka Bari oo ku teetan yahay dhul beereed aad u ballaaran ayaa maalmihii ugu dambeeyay laga dareemay saameynta ay xataasi oo dadku ay siyaab kala duwan uga hadleen gudiyada beeraha deegaanka degmada Armoye walaac xoogan ka muujiyay saameynta ay xaa waxaana ay warbaahinta dawladda Puntland ugu warbixiyeen siyaabaha kala duwan ay uga hortagaan saameynta ay xaa يدبتوا كهيو بيرليدا عرمو ودعانا دو بلارن أو حلي هاي بيرو بدن بيرها وحكم إذا جراع وحكم إذا إيردمة وحكم إذا محلية بروخلة ولا بقى عاجه وحكم إذا دود ولا بقى عاجه بيرها دمان توضي حوا وضمري دلقي في جتيبل كهيو قدار تهانا وعوني جدي فروت كهيو جد مروت كينا وعوني dadka wax u geystay dhibaato hor leh sanadka dalagaana hadda rabeen inuu u soo go'o oo u beerna uu wada cunay way ka hareen ilaa iyo imikana si fiican buu ugu degan yahay maanta haduu tambaroqle ka tago wuxuu tagayaa tan ciir dhame biri ciir dhame waa laga duwo ka kacayaa wuxuu tagayaa meesha la yiraahdo dhud buu tagayaa arrimahaas markaa waxay ku yeesheen dadkii awalbayadoo beeraleydu dad iska tawar daranahayd oo dalagaa waxay ku beeranayaan haystay baa waxa ku timid dhibaatada ay xog ku reebay waxa laga yaabaa ay xadibaatadu reebay rag kamid beeraleydu inaysan ka soo kaban karin sababtoo ah dhaqaale uu haystay soo deen qaatay baa intaas ahayd deegaanka waxa ku habsaday ayax yaa badal oo aanan waligeen arag deegaanka dhamaantis waa ku habsaday inta deegaanka ay carmo jimbaca faluuja baroqle waa as oo dhan oo deegaanada iyo xagga kan sanaag kullu waa ku habsaday ay xasu ay xuway xitir badan xoolihi daaqi roobki ilaahay shubay sanadka intii la daaqay intaan la daaqin ba wixii magaranaysa ilaahay saaray oo baadaha meesha ku fariisto wuxuu ka dhigayaa wax soo gan oo baabiyaya deegaanada badan bi nagala soo hadleen reer baadiyuhu aad buu ugu fadhiyaa waana xoogan yahay adila waa ku qeyliyeen adila ay ku ray waxba ku tumaaneen male ma kacaayo habeen iyo maalin dhirta waa ku fadhiyaa hadda waxa way deegaankan maanta waxaan joognaa jungalka illa saaka waa la qaraacay waa la tumaay taayiraha lagu gubay wali waa fadhiyaa marka dadka yar oo beeraha ku jira waxaan rabnaa in dawladdu ay ilaaliso gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo beeruhu inay ilaaliso waa ku maasan yahay wasiirku mar buu qeyladaantayadu gaadhay wuxuu noo soo diray tiim
تیم کی نویلی اینفورمیشن نگومه ایش سوی علیم هدی قیلران تا نساز سانو گذا با که نی وسی رو حنا عصنا اینا تیم کی مطلب سوی تا ایا حنی وی کت فدراتی داد که اوه حیو باهن تای مالگلین دوبلدیت یو هایدو و داد کی برور حنایی و داسرا برور حنایی وی کت فدراتی سیدا درادیت وحنا نگاه عصنا اینا حکومت دو مذاحونا وی های سعيد عبد الله دني يو إن رنتان لقى غيب قاتو كودان سوماليا قارهان بوتلان قارهان قبل كبري وحن ذي هاي وحقبض من أكثر وليش الآن وعن يو إن آلاب الهوي قلي يو أريما بشهد وصلا ديگان بيريت كبروخلة دود قراع إيا عرموين أيو دمان تود سامين حوغن كوية شاي أي حاني كاس أو وحيا لقارسي يي دلقي كلدوونا إيا سند كان أي بيرتين دمان بيري ليدا ديگان كدق مدى عرمو محمد براس عيد محمد دال ورالسكا إيا مقباهية هدولة دا بونتلان مقالة دا عرمو مركان نها قروي حي أدى مارين تامسيبوين كبنتلان ياري ما حابين أدن نمدى حد ما حيا مغالبن قروي كفورتي كوان لغا تشان ايو حقورون تا سامين تي هاي ريبتي عبارتي دعضي سامد كي لبودي كون يو سيديا دي توبانكي سيدا وربحن تاني وكغور ميوري حيقا محمد السعيد قوسل اي كلان كا وحاكا سوا قيب غلي مسولين كا كلاس علي ساقال كا قبالي بنتلان وحانا سيمو غلي لوغا رنسان اي حوق اروغين تا سامين تا اي قبالي بنتلان كويا لاتاي ابارتي سانتكي هراد عضاي اي سانتكي لبادو يكون يسدير يطبانكي بدوميا اياد هادما عبدالله عبد الرحمن عيرو ايا فروتان كا كلان كا سيكا دي برباهين تا دولاد بنتلان اوغا وربحي يجيد كا كلان كان يهايدو كالعضاي وجيد دادا لغالي يوحوي ان لهلو حوكتي صحي أي ربطي أبارتي لو كن يسديد يطبنكي أما وحاف قال هذا مركب لغة بدلنا impact of the drought 2018 لغة لغة إيغو هدي حوال الرومين هدي دات كوحكو قارين هدي نبات سعطة إلهات أي ربطي وأي وحنوك نهي ميلب بدنو إلهات أبارة سيدا درتي دمان قبل لدى بونتي لان وحاك عاشوني داد آنو إسلان هاي حب بيكاهيان و ميل والبمان جري و سوغو جرا داد او قيب سان هاوشا انا يسو تبيان و قبالا دا كجوغا فوكال بوينتس لير آغو و نغالا شاقيا داد اقوان اوله داد انجو او يداله او ديال انتاس يسوغو جرا او ديال داد انجو او يه كشاقيا و انجو او يدا ميلاحا كهول غلاله فوكال بوينتس كقبالا دا يسو دوياشا له داد كا ايانو يسوغو ياري gudoomiyaha ku xigeenno gobollada sida gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Mugaal oo kale ee dhamaan dadkaas aan meesha ugu yaray wax garadka ah waxa looga dan leeyahay in la ogaado abaarta saameynteeda dibta ah dibta saameynta dibta ah oo abaartu u yeelatay haday xoolo u geysatay waxay xoolo u geysatay waxay biyo u geysatay waxay dad نفتي سوغيستي وحيدا قال حما قيستي انتاس ايال الرواين لحلو داد كاسونا اني كور بحيان ادوالو قبل كي اي كاتمي سيدي اي كو احايد ابارتو كدب من اللي اسكدوه هل كان اي كسو بحدا قور بحيان سببت محايا دعاي وايضا دمي وحا ابارتي النفس بالغالي انا اول وحي اهان جرتو الهي اني سنجري روب صدح سانو افر سانو شان سانو مركي نجوغنو وحولو سوى كبتانو دادكو كسوى كبتهو لبرو أقوى كدي بيدع جرتي هذا وحوية سند كي لباكون يلحية طبان كي لا تدبي طبان كي بيسعوتي شاني طبان كي بيسوى بلابتي تدوي طبان كي باقول لهالي هذا نا ديرتي باللواي لباكون يسلي طبان كي بيسوى قدبتي لبتي جرتا مركا عن هذا لغا رواء ماشاس حكتا لغا دونا يو لغا قرورنا ياتاسوي هدي آدم مركا حق لهالي نطال الله مهلا kadibna in ku talagal laga yeesho oo qorshe laga yeesho oo system lagu hawlgalo la diyaarsado oo diyaar garow ah la helo in diyaar garow la helo hay'adan waxa waxa saarantay diyaar garowgi ilaalintii maareeynta dhacdooyinka dhacaya oo lagu magacaabo halista ah sida abaarta sida daadadka sida maareeyay waxa wax keena duufaanaha marka intaas baa laga rabaa in laga helo hadii ilaahidmo محمد سعيد قوسلاي ورباهنت دولة بونتلان قروه ورو
gobolka maakhir coast ee haya xoolo nool ku wareejiyay ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan deegaanka UB ee gobolka Sanaag sida warbixintan oo kaga soo waramay halkaas wariyahayaga Xasan Cismaan Aadan dhageyre ururka maakhir coast oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka garanta kulaynta ciidamada ayaa waxa maanta gaarsiiyay xoolo nool ciidamada difaaca dawladda Puntland ee ku sugan duleedka bari ee deegaanka UB ee gobolka Sanaag waxaana taakuladan xoolaha ku wareejiyay ciidamada Xawe Axmed Jaamac Xawe Halgan iyo Caasho Mataan Jaamac Ciise oo ka socday ururka Maakhir Coasti waxaana goobjoog ka ahaa Caasho Saalax Garaad halkan waxaan wakiil uga ahay urur la yiraahdo Maakhir ururka horumarinta Maakhir Coast aan waxaan u hayay lacag waxaan ahaa khasnaji lacagtan hayay waxaan siiyay arigaas marka waxa weeye arigaas aan siiyay hadii aan arigaas siiyay waxa weeye in dadkii soo dhiibtay in ay xoolahaasi ay u ka gudbeen xoolahan wakiilka uga ahaa waan ku gudbiyay ciidamada qalabka sida kuwa hore jooga iyo kuwa gadaal joogaba een waxay tahay waxaan ku wareejinayaa xiyaarta katimi baran ee maxay tahay iyaguna ka tirsan ururka qaybtood waxa weeyaan halkan waxa jooga ciidamadii waad aragtaan een maxay tahay waxa joogta Caasho Mataan oo maxay tahay wada ka ah membarna ka ah maxay tahay ururka ee hawshina wata waadna aragtaan indhihiina ku arki doontaan waxsan Allah inoo kala gudoomo kulligoon idinkana Ilaahay halkii aad ka soo bixiseen mid ka baraka badan khayrka aad la soo baxdeen ya oo aad ugu deeqdeen ciidamadiina dhaxanta jooga iyo furinta Ilaahay ajir iyo xasanad ay ka siiyo aad waxaan isugu nimi een xuskan sadaqada ay soo dhiibteen een golaha la yiraahdo Maakhir Coast oo soo dhiibtay een ciidamada qalabka sida ee difaaca ku jira waan ka gudoonay eedo mas'uuliyadan ay ka warantay oo ka warbixisay een anaana gudoomay ana waxaan u sii gudbinayaa taliska ciidamada ayaan ku wareejinayaa insha Allah iyo inamada kale dhinac taagan meeshii aad ka soo bixiseen Ilaahay wax ka badan haydin ku bedelo miisaanka xasanadkan Allah idin saaro een waxaan idin leenahay hawlka madaala wali waa hogadii hawshu waa taagan waxa weeyaan waa la idin ka rabaad kuwan intan iyo in ka badan baa la idin ka filayaa waana la idin ka sugayaa soo kordhiyaan idin leenahay Maakhir Coast horena uga soo qayb gashay ciidanka markii uu horeeyay dadkii bilaabay waxtarkiisa bay ahayd oo furinta u yimi oo waliba cid kamida oo muhiim ah oo xaqqa ka timi ay u timi ciidanka hantidana sidee aad baan idin ku mahadcelinaynaa laakiin hawshu waa idin taal waana inoo wada taal insha Allah halkiina ka wada ciidamada waa in iyada loo dhisa waa inay wax helaan waa inay xoolo helaan waa inay lacag helaan dumarka xitaa in dahab loo yibiyaba xaqina ku ah sababtoo ah ninkaas furin buu jooga xaaskiisii carruurtiisii waa ka tagay waa ka go'doomay dalka difaaciisu u soo baxay inaguna haddayn facal khayr aad tihiin waa inaynu ogaanaa xun Allah ayna ka qabto xasadka Allah ayna ka qabto intii xun Allah ayna ka qabto waalidkeena iyo waalidinta intii ma tahay Allah u naxariisto ilaahayna waxaanu ka barinay cadawga dalka iyo cadawga dibadda in Allah ayna ka qabto gaajanle ayaan Axmed Aadan Xasan oo ku hadlay afka ciidamada ayaa waxa uga mahadceliyay ururka Maakhir Coast xoolahan ay ku wareejiyeen ciidamada difaaca dawladda Puntland ee ku sugan duleedka bari ee deegaanka UB ee gobolka Sanaag halkaan waxaan kula wareegaynaa dadka ururka Maakhir Coast xoolaha soo diyaarisay oo loo hayay oo hayse Xaawo Halgan oo hadda koor iyo hadda koorba ku soo wareejisay xoolo ay ka wan leegay kuwa ka badan baan kala wareegaynaa xoolaha wixii haysay oo ari ahaa ciidamada loogu qaybinayo goobtan aanu joogno halkan waxa weeye jiidii hore oo ciidamada hore joogay farisimada hore joogay qayb ka sii horeyso waxaan kula wadaagaynaa xoolaha aragtaan tiradooda iyo tayadooda oo faraha badan oo dadka iyagu soo direen macnaha halgamayaasha oo dalka difaaciisa xusuusan annaga waxaan noo qiimeyn iyo sharaf iyo dad inuu noo maqan yahay waayo dadku markuu difaaca ku jiro dadkiisa kale ka dambeeya markuu daba taagan yahay garab taagan yahay daamiyad iyo niyad bay tartaa oo waxay talaysaa dee meel dheer ku dhacda Ilaahay ka mahadaliyo annana waa uga mahadcelinaynaa waana la wareegnaa xoolaha ay hayeen haddaan kala qaybinaynaa ciidamada qaybinaynaa
حسن عسمان حسن ديري تي في اذاعه دوله بدلان بران مسؤولين كترسن وزارتها هاوينكا هدولودا الصومالية هي بنتلان ايا مغالدان قروه كايب قلي شير لوغة تشاني اي سياسة الدفاع عدة بلشادة رايد كاهي قوباها دقالدا سويس كايته هيا كورمسا كولان كان اقون اسويدها سيقاه واي سوق من قابسي وزارتا هرمارين تهاوينكا ياريماها قويسكا دولودا بنتلان ايا لوغو قبتاي مغالدا قروه تاسو لوغة هدلاي هرمارين تسياسة الدفاع عدة بلشادة رايد كاه حليادة دقالدا يدو اي كسو قيب قلين مسؤولين كسعوتي وزارة هاوينكا هرمارين تحقوق الإيسان كدولادة فدرالك سوماليا يقار كمبدا وزارة ها بنتلان و اي كمبديهين عدالدة عافيماتك قرشين تعمنيغ ارهمها قدها حافيسك حيرالين تا لامها دنبي بارستا حافيسك حقوق الإيسان كدومي ياشا حافظها كامم كبراك عياشا يقروه انت او سعودي اقون سويدار سوو ايا مدشا لوغة دودي سياسة الدفاع عدة بلشدة aga simaha guud ee wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dawladda Puntland maxamed abdirsaaq nuux oo kulanka furay ayaa ka warbixiyay ajendaha aqoon isweydaarsiga iyo in dawladda Puntland ka go'an tahay in bulshada rayidka ah iyo dadka nugulka ah laga difaaco wax kasto oo dhib u keeni kara in haagi doonta waxa keeni doonta xisaabta daba sidii loo ilaalin lahaa وقتيادة اي مالان مالاضون دادك الرئيسة لو قنا فضيان لها حيابها كينا ان اي بشدو اي انتي اي توقع خطر عن سوقات دولاد المرب وحاكا قوان يرانتا دي الانتا خسارة عميار دادك الرئيسة قاهان عروتا حوائكا دادك اهن لغانا كتشوين دادك الواوين agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dawladda federaalka Soomaaliya Deeq Ismaaciil Yuusuf oo kulanka soo xiray ayaa ka sheekeyay doorka ay ka qaadatay Puntland dhisida dawladda dhexe una mahadceliyay sida Puntland loogu soo dhaweeyay iyo horumarinteeda haykalkeeda dawladnimo ee Puntland ku talaabsatay maanta waxaan soo nimid ka doodida سياسة الدفاع عدة بلشدة المختيدة علادة صوماليا وعدد صوت رينا وعدد المدح بنا أريد أن أعمال تكهل للا وحا يكسر فرحانتا جنيفا كونفينشن سكرت يشيس جنيفا أحد إلى جنيفا ومطق أنا بالبادين تا من يعني مركا يشيس كزمان هذا الحبيب كان نهي دولت الصومالية واجب قوة إلى التي ما عدو سياسة قرن أو متقامة يكون سابسا دفاعية أنا أتأكد لنا أيام وهرين وعن سميها الفيدرال واجب لوتهي إن أنا وضعتش لسمينو قلناها كاملة دولت الفيدرال الصومالية ودقائق إنه هرين كوستيشن كالغسمي ودقائق إنه هرين سياسة قدم يشروع بدل لقسمية وانا ماشي اوهو رسي او ديك يو مال او اوهو رتي ام دولت فدرال سوماليا لغاية لبركو كيب احتدام لي دقالة هانا بساسة لغاية قادة ان دولت سوماليا لغودسي ايضا هانا ايما هاي كترتو بربور لغاية صبحي وداتكو تواليسة لين دباتسيهين ان هادانا ايداتكو سكو تشالين ee ka go'antahay ee ka go'aneed in ay dawladda Soomaaliyeed dib loo ilaaliyo taaska fallaal xamdu waad amanta aan haysano awaalna ilaahay baa laga sugaa ilaahay wana baaqada nasiib doona insha Allah suus ka ayte warbaahinta dawladda garow markana daawad yar waxaan soo gaarnay qaybaha dambe ee warka intaanan soo gabagabeyn aan dib ila xasuusiyo xaaliga laba kamid ah qodobadii warka ugu waaweynaa madaxweynaha dawladda Puntland oo kulan soo dhaweynaya qasriga madaxtooyada ugu sameeyay masuuliyiinta iyo ganacsatada ka qayb galaysa shirka maalgashiga ah Puntland wasiirka maaliyadda ah Puntland Xasan Sharaac Cabdi oo dib ugu soo laabtay garowaha ayaa ka warbixiyay shirarka dhacay dalka Ethiopia oo looga hadlayay hanaanka deyn caafinta Soomaaliya wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi ay hoggaaminayso oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa u kordhay
حالد عافیمات داد که کسوعان دلیت که مقاله ده به دبو. گویان داوود این تاسایو کردن یه ورکی دلیده تلفیشن که یه رادی هبونتلانو حلیان هی تاسا نقد او نیسین استودیه یه گه گرو. یعنی گویدن سرسینی اینچین سوسان و فرسمن نیسی از حاتی کلا و یه لقب قرار تو اسکن دوبن این تنو ورکن میل میذاره کوک میدانو حالا دکو دافن عصبیه. فیمان الله.